dhalinyarada ku dhaqan gobolka Sanaago dhawaan abaabushay sidii ay dhalinta gobolku uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta iyo caawinta dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee gobolka Sanaaga ayaa waxay bilaabeen madalo lagu kulminayo dhalinyarada dalka iyo dabadiisa iyo sidoo kale dadka iyagu jecel caawinta dadkooda baahan waxaana natiijadii ka soo baxday deeqihii la uruurshay oo noqotay 150 qoys raashin kaafi kara muddo bil ah booyado biyo iyo sidoo kale gurmad caafimaad oo bilaash laga fuliyay deegaanada Dacawo Sanjiic iyo deegaanka kaliya qaac oo dhammaantood ka tirsan bariga bartamaha iyo galbeedka gobolka Sanaag goobtii lagu kala dirayay deeqahaasi oo ahayd magaalada Ceyrgaamana waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Xasan iyo Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan oo faahfaahin ka bixiyay qaabka deeqdaasi loo qaybiyey waxaanu halkan u taaganahay inaanu wareejino ama aanu qaybino deeq runtii aanu kala galay dadku abaaruhu saameeyeen annagoo ah dhalinyaradii gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceyrgaabo waxaanu istusnay markii xaaladda abaartu ay ka soo dartay oo yani dadkii xoolahi baxeen oo dad badan naftoodii halis gashay su'aal baan isweydiinahay dhalinyaradu door ma ku leedahay waxan yani kaga qayb qaadato xaaladda abaarta taagan jawaabta noo soo baxday waxay noqotay haa waliba door aad u weyn haday noqoto mid dhaqaale haday noqoto mid wacyigelineed waxaanu halkan ka bilaabaynaa hawlgal lagu taakuleynayo oo lagu caawinayo 150 qoys oo ah dadkii abaaruhu dhibaateeyeen ee ku xoola waayey 150 ka qoys waxay kala yihiin 3 deegaan oo kala ah Dawaco kaliya qaac iyo Sanjiic waxaanu u direynaa raashin isugu jira bariis saliid daqiiq iyo timir sidoo kale waxaanu u direynaa biyo sidoo kale waxaanu u direynaa koox ama tiim dhakhaatiir ah oo ilaa 20 iyo ka kooban oo dadka xaaladooda caafimaad soo baadha oo soo daraasay waxaanu waxa ku xulanay baahida jirta si ay u kala baahida badan yihiin maayirka magaalada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuuro ka hadlay goobta deeqdaasi lagu kala dirayay ayaa soo dhaweeyay kuna amaanay dhalinyarada ay sababshay caawinta dadkooda aan ku dareynaa kale haddii sababshay oo islaadeen wuxuu ku talaabsada aad iyo aad maashantiin anasiin dhalinyaradii degmada Ceyrgaabo maashantiin halka ka wada sidoo kalena qaar ka mid ah dhalinyaradaasi waxay deeqihii la iska soo uruurshay ka qaybiyeen deegaanada Sanjiic kaliya qaac iyo sidoo kale deegaanka Dacawo oo ka tirsan gobolka Sanaag iyagoo qaar ka mid ah deegaanadaasina ka fuliyay adeeg caafimaad iyo dawooyin bilaasha waxaan ku suganahay Sanjiic annagoo mas-uul ka ah dhalinyaradii gobolka Sanaag iyo dhammaanba dadkii abaaraha taakuleynta ka geystay waxaanu ku qaybinay 50 qoys raashinkoodii halkan waxaanu maanta aanu ku gudoonsiinay raashin isugu jira dadkaas waxa weeyaan wadadkii ay xoolo ka baxeen Dawaco halkan waxaanu keenay annagoo ka soconaa dhalinyaradii gobolka Sanaag ee abaaraha u urursay lacagta waxaanu keenay booyad biyo ah iyo 50 qoys oo waxa weeyaan raashin aanu 50 qoys ugu tala galay halkan waxaan kala kulanay dad aad u badan oo qiyaasi tiradu noqonayso waxaad 393 oo ka cabanaya xaalada caafimaad oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin caruurta marka laga hadlo maxay tahay ugu badan duriga iyo shuban dadka waaweyn iyo wax ka cabanaya xaalada kala duwan ka mid yihiin dhiigkarka maxay tahay rheumatismka maxay tahay infectionka raaxalaysan daweynay runtiina maxay tahay dadkaas dhammaantood waxay heleen daawooyinkii ku munaasabka ahaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahad celiyay deeqihii la soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii deeqahaasi la gaarsiiyey oo dhankooda sheegay inay baahi weyn u qabeen gurmadkan maanta loo keenay deeqda inamadaas noo keenaan waa ku shukrina ilaahay alxamdulilah rabbil caalamiin oo mahad celinay inagoo tabaalaysan bay noo keeneen dawooyinkan iminka oo dadka iyaga reer miyiga dadka deeqdana soo gaarsiiyey waxaanu ugu mahad celinaynaa waanuna u baahnayn waanuna ku faraxnay raashinka naloo keenay ilaahay dhacama shifaha nooga dhig wixii keenay inay ilaahay waalidiintoodii ha u durduriyay dhalinyarada reer gobol Sanaag ee noo keentay deeqdeeq soo garsay waa ku mahadsan yihiin 100% ku mahadsan yihiin si fiican oo tartiiban oo bixiya mar labaadna waa rajayn ilaahay inuu nagu soo celiyo deeqday dadkiina soo gaarsiiyey xoolaha ilaahay mahad baanu u celinay mahad baanu u celinay annagana dhacama shifa dhalinyarada noo keentay maanta deeqda noo keentay ilaahay cimrigeeda ha raajo ilaahay cadowgeeda ha jabiyo annuna waa baahraynu naf baan haysay waa markii u horeysay ee dhalinyaro noocan oo kale ay ka damqadaan isla markaasina ka tashadaan sidii ay dadkooda u caawin lahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceyrgaabo